sooyaadaba dawadayaal maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay eedo badan oo iga yimid halkaa iyo ele bariga boorama eedo badan bay iga yimid kowdha waxa weey deed jeer bay degmada boon ka weyn tahay baan ila dira meelna ma atash waa xaqiiq dhaba waa biyo kama dhibcaan waa run waa dhab waa sax waa okay sideed jeer bay boon dila ka weyn tahay inaadan been isku sheeg mayno reer dila yaala qalbiga idinka reeb weyne iyo waxaa halkaas ka dhiga degmada boon la yidhaahdo waa magaalo soo koraysa oo horumar yar uu ka muuqdo yacni horumar badan maa horumar yar baa ka muuqda xoogaa uga socsocotaa laakiin magaalada ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ugu kobca badanle waa garbada garbada dar ama garba raaxo meesha ma yidhaahdo ee gardishan gobolka uga waa magaalo horumar samaynaysa xaq dhaqaale xaq bulsho xaq dhismayaal xaq horumar markaa reebya dee haddaad doonaysa inaad tartantaan dee booramon ha ku soo yaacina haa ka dhismayaasha boorama ka dhisanaysaan dila ka dhista magaalo cad ka dhista garyacow ka dhista gabiyay ka dhista maaha inaad boorama ku soo yaacdaan maaha ninka degan ka soo jeeda lugahaya iyo saylac iyo meelaha ka soo jeeda walaada boorama yimin lugahaya ka dhiso sandaqad ka dhiso lugahaya ama dhismo ka dhiso lugahaya saylac ka dhiso garbada ka dhiso gargaare ka dhiso oo ka dhiso maxay ahaydeen meesha calxayr ka dhiso oo inaad erayaalo magaalooyinkeen aynu kobcinno aynu horumarinno oo gada buursi boorama isku soo koobo aynu isbalaadhinno xaqiiqadaan ku hadlaynaa maaha inaan magaalo yasayna maaha waxaanu ku hadlaynaa waa aynu isbalaadhinno aynu iska dhigno dad ballaadhan oo magaalooyin badanle oo la yaqaano oo sidaaya oo saaya sidaaya maaha inaan idin leeyahay inaan hebel iyo hebel necebnahay maaha haa lagu darsado meesha annagu reer aanu necebnahay ma jirto reer dila waa dadkaygii reer boonna waa dadkaygii keliya waxaan leenaa tartama inaga dhexdeeda aynu tartanno oo magaalooyinka aynu ku tartanno babulationka aynu ku tartanno ganacsiga aynu ku tartanno wax walba aynu ku tartanno maaha inaynu maaha inaynu ka sheekayno wax aynaan garanay maaha inaan uga sheekayno marka dad baale nuux kadiya wuxuu necab yahay boon buu necab yahay iyo dilu necab yahay iyo sayrac buu necab yahay lugayu necab yahay war waxaasi maaha waxaa halkaa iska dhiga aynu dhexdeenna horumarka ku tartanno aynu isku imanno waa intaan walaalayaal waa intaan wax weyn maaha haa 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 fardal lagu xidh baa tiri war war runtaa fardal lagu xidh baa dhexsa nin walba uu magaaladaada dhiso walaalo ceeb maaha magaaladaada nin walba uu deegaankaaga dhiso ceeb maaha walaal ceeb maaha waa xaqiiqada jirta weeye markaa yaa sidaan yeelno sidaan yeelno maaha sidaan yeelno sidaan yeelno.